kusoo dhawaada warkahabeenimo caalamsida media fadlan hadii aan ugu cusubtaasu subscribe share gombeelka furo daabo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo jimcaysa oo galay suuqda xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ay warar degdeg ah oo ka soo baxay geeridii ku timid ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galeer isla markaasina warar kala duwan oo shaki badan abuuray ayaa soo baxaya war degdeg ah ayaa soo baxaya qoyska Dr. Cali Khaliif Galeer oo safaaradda Mareykanka ee Itoobiya iyo dawladda Soomaaliya ka codsaday in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo meydka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxaa soo baxaya warar sheegaya in xanuunka geeridiisa lagu sababeeyay cunto uu ka kacay ama isla markaasina cunto halkaasii uu cunayay hoteelka uu deganaa loogu daray si madax bannaan uma xaqiijin karno calaamada media ahaan ilaa hadda xanuunka rasmiga ah ee uu geeriyooday Dr. Cali Khaliif Galeer isla markaasina wararka qaar ayaa waxaa sheegaya inuu fuuqbax u dhintay sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta Mareykanka ee aqalka senatorka ayaa durbaba qoyska Dr. Cali Khaliif Galeer kala shaqeynaya gunka gaarista dhimashadiisa isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale la hadlay xaaskii Cali Khaliif Galeer Allah u naxariiste sidoo kale warar kala duwan ayaa baraha bulshada lagu faafinayaa isla markaasina waxaa la leeyahay sidii wariyihii weynaa Axmed Xasan Cawke lagu dilay oo kale ayaa ninkani loo dilay su'aalo aad u fara badan oo ka dhashay geerida degdega ahayd ee ku timid ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Allah u naxariiste waxaa maanta magaalada jigjiga ee dhulka Soomaali galbeed ku geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galeer waxaana soo baxaya su'aalo ku aadan geerida mas'uulkaani ee degdega ahayd Cali Khaliif Galeer ayaa tagay jigjiga isagoo caafimaad qaba waxaana la soo warinayaa in uu ku dhintay gudaha hoteelkii uu ka deganaa ilaa iyo haddana ma jirto cid faahfaahin rasmi ah ka bixisay geerida dad badan ayaa baraha ay bulshada ku kulma isku weydiinaya sababtii keentay geerida degdega ahayd Professor Cali Khaliif Galeer taas oo la mid ahayd geeridii degdega ahayd ee ku timid Allah u naxariistay wariyihii weynaa ee caanka ah Axmed Xasan Cawke oo dhintay 17 November sanadkii 2015 in badan oo ka mid ah shacabka ayaa ku taliyay in la baaro geerida marxuumka waxayna dadweynaha qaarkood ay baraha bulshada ku qoreen inuu fuuqbax u dhintay gudaha hoteelkii uu deganaa oo aan la geynin wax isbitaala isla markaasina halkaasi uu ku fuuqbaxay madaxda dawladda Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka ayaa ka tacsiyay geeridii marxuumka waxaana sidoo kale jirin wax war ahi oo ka soo baxay mas'uuliyiinta dawladda deegaanka Soomaali Galbeed oo ay maamusho Itoobiya Cali Khaliif Galeer ayaa maalmo ka hor shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku cambaareeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo su'aalo laga weydiiyay arrimaha sool sanaag iyo ceyn sheegay in uusan ka jawaabi karin wararkii u dambeeyay ayaa sheegaya in madaxweynaha Mustafa Cagjar uu guddi u saaray geerida marxuumka si loo baaro waxa ku dhacay maadaama ay jiraan tuhuno badan oo ku gadaaman geerida ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Master Galeer ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi soo qaban qaabiya aas qaran oo Muqdisho loogu sameynayo marxuum Cali Khaliif Galeer kuwaasi oo ka kooban ilaa dhowr xubnood si hayaha ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guddoomiye looga dhigay guddigaasi waxaana ku wehliya si hayaha wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawd iyo si hayaha wasiirka kalluumeysiga Cabdullaahi Bidhaan Warsame si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi qaran oo ka shaqeynaya aaska loo sameynayo ra'iisul wasaarihii hore guddigaani ayaa ka kooban 13 xubnood oo ay wasiiro iyo wasiir ku xigeenba ku jiraan guddigaani ayaa shaqadoodu tahay diyaarinta goobta lagu aasayo marxuum Cali Khaliif Galeer tilaabada uu qaaday Mr. Roble kadib waxaa soo baxaya warar ku saabsan in uu u geeriyooda caabuqa 19 waa sida wararka qaarkood ay sheegayaan xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegtay in Cali Khaliif Galeer ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu geeriyooda caabuqa 19 wasiir ku xigeenka caafimaadka deegaanka Soomaalida Mukhtar Yuusuf ayaa sheegay kadib baaritaano ay ku sameeyeen in uu haleelay caabuqa 19 laakiin Soomaalida inteeda badan ayaa arrintaasi shaki ka qaba warar kala duwan ayaa ka soo baxaya geerida ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya isla arrimahaas ayayna ku jirnaa dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo telefoonka kula hadlay marwadii Cali Khaliif Galeer amarna siiyey xukuumadda Soomaaliya madaxweynaha oo qadka telefoonka kula xiriiray marwada marxuumka Maryan Cabdi Biixi ayaa xusay doorkii uu ka geystay dowladnimadii iyo horumarka dalka taas oo muujinaysa hammiga iyo himilada uu u qabay Soomaaliya horumarsan oo la jaan qaadi karta dalalka kale ee caalamka warbixinta waxaa lagu yiri Allah u naxariisto marxuum Cali Khaliif Galeer waxa uu door muuqda kaga jiray sooyaalka dalkeena waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii dowladdii ku meelgaarka ahayd ee lagu soo dhisay carta iyo xilal kale oo ugu soo adeegay dalkeena iyo shacabka Soomaaliyeed si hufan wadaniyad iyo daacadnimo leh madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ayaa faray xukuumadda federaalka Soomaaliya in la magacaabo guddi qaran
oo iminkaba la magacaabo isla markaasina loo sameeyo aas qaran magaalada Muqdisho loogu sameeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa marxuumka Alle u weydiiyey in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdaws Samri iimaan uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday, ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo. xog xasaasiya filla Soomaaliya madaxweyne Farmaajo oo xildhibaano ka dhigaya xubno ka mid ah xoogaga wadaniyiinta isla markaasina qarashaadkii ugu badnaa abid ku bixinaya siday u soo saaraan dhalinyaro ayaga daabacsan. Waxaa dhowaan la filayaa in dalka ay ka dhacdo doorasho xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha, waxaana hadda bilowday diyaargarow xooggan oo doorashada loogu jiro. Doorashada xildhibaanada labada aqal ayaana sanadkani ka adag kana duwanaan doonto kuwii hore, waxaana la saadaalinayaa in sanadkani daaqadda ka bixi doonaan siyaasiyiin sanado badan kursiga xildhibaanimo laga qaadi waayey islamarkaasina muddo badan ku fadhiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa doonaya in mar kale xilka madaxweynaha loo doorto, waxa uuna madaxweynaha dadaal badan ku bixinayaa qaab kasta oo u suuragelin karta in uu ku soo laabto. Madaxweyne Farmaajo ayaana kalsooni badan ku qabin xildhibaanada hadda jooga oo u badan kuwa ku xiran kooxo kala duwan iyo kuwa dalney ah, waxa uuna taa beddelkeeda doorbidayaa si mar kale loo soo doorto in xildhibaanada sanadkani u bataan wejiyo cusub. ilo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijinaya in madaxtooyada Soomaaliya dadaal ku bixinayso sidii loo soo saari lahaa xildhibaano badan oo la isku aamini karo, aadna u aaminsan afkaarta kooxda nabad iyo nolol ee filla Soomaaliya. Waxaa socda qorshe filla Soomaaliya waddo oo xildhibaano looga dhigayo xubno badan oo ka mid ah xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed oo la aaminsan yahay in daacad u yihiin madaxweyne Farmaajo iyo kooxda nabad iyo nolol. Xoogaga wadaniyiinta ayaana u badan dhalinyaro aad ugu dhow filla Soomaaliya madaxweyne Farmaajo, waxaana hadda socdo kala xulista xubnaha suurtagal ah in xildhibaano laga dhigi karo si loo maalgeliyo looguna diyaariyo doorashada soo socota. Isla markaasina hadhow madaxweyne Farmaajo u codeeyaan doorashada xildhibaanadani ayaa sanadkan ka qaalisan tii sanadihii hore, waxaana sanadkani xildhibaan kasta dooranaysa 101 ergo, waxaana kursi kasta xildhibaannimo ku baxaysa ugu yaraan lacag gaaraysa $300,000 ah oo ku adkaan doonto dad aad u fara badan. isla markaasina xataa madaxweyne Farmaajo ku adkaan doonto 101 oday haddii uu yiraahdo waan laaluushayaa, ugu yaraan 150 xildhibaan haddii uu doono inuu soo saaro madaxweyne Farmaajo, waxa ay noqonaysaa in gebi ahaanba hantida ummadda Soomaaliyeed oo ku bixiyo doorashadaasi. Filla Soomaaliya ayaana ka fakaraysa sidii meesha looga saari lahaa inta badan xildhibaanada mucaaradka ee u badan kooxda Damul Jadiid iyo xildhibaano kale oo mucaarad ku ah dowladda hadda jirta ee madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayaa aaminsan inaan laysku hallayn karin xildhibaanada Soomaaliyeed ee lasoo dooran doono, waxaana weli la xasuustaa xildhibaanadii tirada badnaa u soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud xilligii doorashada 2017-dii, kuwa ugu dambeyntii isaga ka codeeyey. hase ahaatee, waxaa macquul ah madaxweyne Farmaajo xildhibaano aad u fara badan markii uu soo saaro, isla markaasina sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacday oo kale asiga ku dhacday isla markaasina laga codeeyo. dhinaca kale, wadahadalladii galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo dib u bilowday, madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane Axmed Cabdi Gaari Qoorqoor ayaa mar kale bilaabay wadahadallo cusub oo uu la galayo hoggaanka maamulka gobollada dhexe ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Qoorqoor ayaa xalay kulan gaar ah ee qasriga madaxtooyada galmudug kula qaatay Sheekh Cabdirisaaq Ashcaari oo ka mid ah xubnaha sarsare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. kulankani oo ahaa mid albaabada u xirnaayeen isla markaasina qaatay saacado badan, ayaa waxaa looga hadlayay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen labada dhinac, sida ay inoo sheegeen ilo xog ogaal ahi. sidoo kale, kulanka ayaa ahaa mid bilow u ah wadahadallo cusub oo ay yeelan doonaan hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. wararka aan helayno ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in Qoorqoor iyo Ashcaari ay ku ballameen kulamo kale si loo sii anba qaado wadahadallo labada dhinac. Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo muddo ka tirsaneed gobollada dhexe ayaa dagaal looga saaray magaalada Dhuusamareeb ay ku xoganaayeen kadib ka gadaal markii ay ka hor imaadeen dhismaha maamulkii lagu soo dhisayay madaxweyne Axmed Kaari Qoorqoor ee halkaasi doorashadii ka dhacaysay. si kastaba ha ahaatee, Qoorqoor ayaa horay u ballanqaaday inuu wadahadallo la furi doono cid kasta oo ka soo horjeeda maamulkiisa si uu uga shaqeeyo dib u heshiisiin dhab ahi. dhinaca kale, maamulka degmada Balcad oo ka hadlay howlgallo xooggan oo halkaasi ka socdaya khasaare ka dhashay Al-Shabaab halkaas lagu xasuuqay, maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka hadleen dagaallo iyo howlgallo ka socda duleedka degmada Balcad, howlgalladaasi oo ay ka dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
gudoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasim Cali Nuur oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgallada ay yihiin kuwa loogu hortagayo weerarada ay Al-Shabaab ka geysanayaan degmadaasi. Waxa uu sheegay in dagaal kooban oo ay Al-Shabaab la galeen uga dileen 10 xubnood, sidoo kalena ciidamada dowladda ay Al-Shabaab kala wareegeen 11 tuulo oo hoos tagta degmada Balcad, isla markaasina iminka qaarkood ay ku daba joogaan.